الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، إله سبحانه وتعالى إيمانك ونقوم من نيستي iyo istoslaannimadan uu ina siiyey wuxuu inoogu soo dhiibay ifkan intuu ku abuuray axadkii ugu fadliga badnaa, waa rasuulkiisii Muxamed sallallahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuuna inaga siiyey tilmaamo badan oo uu ku mudan yahay qadarin iyo xurmayn, hadday tahay qalbigeenna midda ku jirta, hadday tahay waxaan fal u samaynayno, ama hadday tahay qowl iyo erey naga soo baxaya. Ilaahayna waa ku ammaanay qur-aankiisa oo wuxuu ku yidhi wainnaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecadiya dhaqan wanaagsan oo weyn oo qadarin mudan baad leedahay, waana deeq ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Isagoo aadamaha la mid ahna, aadamuhu in wax dheeraaya ugu fadli badnaa, aakharana darajada jannada ugu sareysa darajatul wasiila ah, ee hal qof keliya uun qaada baa ilaahay ugu deeqay oo siiyey. Adduunyadana ambiyada kii ugu fadli badnaa baa laga dhigay, innagana aan ku mudannay ummadda Muxammed sallallahu calayhi wasalam inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayr badanee umamkii ilaahay soo saaray baa tihiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam inay dhibi jirtay xukun kastoo dadka ku adag, ama wax waajib oo la sameynaya ha noqdo, ama wax xaraan oo la deynayo dadka deyntiisu dhibaysa ha noqotee, inuu ummadda aad ugu turi jiray una naxariis badnaa. Waxaana lagu tilmaamay in inta racdan ugu bishaaraynaya liibaan labada daarooda, inta diidana cadaab iyo halaag labada daarooda uga digi jiray, innagana inugu leeyahay inaan rumayno oon qadarino oon ixtiraamno, sida inoogu leeyahay inaynu raacno oynu ku dayanno oon dariiqiisii marno. Dhinaca kale, ilaahi subxaana wa tacaala wuu inaga xarimay wax kastoo nabiga waxyeelo ku ah ama aan qabanin oon ku habboonayn maqaamka qadarinta uu leeyahay, ama ha noqoto wax laga rumaynayo, ama ha noqoto wax af laga hadlayo, ama mararka ziyaaro loo tago, qabrigiisa la tago, aad ziyaaranayso dhaqanka falka aad samaynayso ha noqoto. Qofka muuminka waxaa waajib looga dhigay iimaankana ka mid noqotay Nabi Maxamed jacaylkiisa sallallahu calayhi wasalam, raacistiisa, qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo erey wanaagsan inaad tiraahdo marka uu kusoo maro magaciisu. Qofka bini'aadamka ah xaq kastoo uu kugu leeyahay iyo xurmo kastoo aad u hayso, erey kastoo wanaagsan ood adeegsanayso qadarin ka turjumaya, mar waliba nabigu inuu la mid noqdo ma aha calayhi salaatu wasalaam inuu ka sarreeyo, inuu mudan yahay baa qur-aanka laynagu baray. La tajcalu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, rasuulka markaad u yeeraysaan ee la hadlaysaan ha ka dhigina yeeristiisa iyo la hadalkiisu saa idinku isula hadashaan oo kale ha ka dhigina. Haddii la yidhi sida caadigeed isula hadashaan, maqaam ka sarreeya kula hadla, qadarin ka weyn kula hadla, ixtiraam ka weyn ugu yeera wax ka hooseeya iyo wax ka sheegiisa iyo duristiisa iyo aflagaadayntiisu waa laynaga xaraantinimay. Meelo badan baa kitaabka iyo sunnada lagu xaraantinimay. Maqaamka kooban dartii aayaadka waxaa ka mid a ilaahay inuu suuratul tawba ku sheegay qofka nabiga hadal dalab la ku yidhaahday inuu munaafiq yahay, ama markii hore uu munaafiq ahaa oo tani caddayn bay u noqotay
ama dhista uu yiri wuu munaafiq noqonaya taas oo ka dhigan wuxuu mudan yahay naarta jahannama halka ugu hooseysa fi darki al-asfali min an-nar ya munaafiqiin tiray suuratu tawbah ku tilmaamay waxa kamida uu yiri minhum wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiy kuwa nabiga dhiba kamida maxay ku dhibaan maxaa kamida dhibkooda wa yaquluna huwa udhun wa hayya ra'b dhahan wixii loor sheego buu iska rumaysta waxaa badan oo sheegayaan uusan nabigu rabin waxba inuu ka soo qaado oo yiraahdo uusan u ka aamuso bay waxay u maleeyeen dhagweynnimo iyo garashaarayaan ku fasireen ilaahay baa ka jawaabay wuxuu yihi qul huwa udhunu khayrin lakum idinkan sidaan u qalloocan inuu saa idinka aamuso idinka sii jeedaaba dan idinku jirta wuxuu og yahay hadduu idinkula xisaabtamo dad badan baa madaxa loo wada xiiri lahaa inaad rabto marka jeclaysata inta lagula xisaabtamo in lagu xeeraayo adigay garasho la-aantaada tahay qofkuna waxyaabo badan markaad maqlayso inaadan garanaynin baa ceeba laakiin waxaa ammaana waxyaabo badan inaadan maqaloodan garanaynin inaad iska dhigto oo waxyaabo badan hoos buu usii dhagaysanin ood isdhaafiso waxa nolosha lagu wada joogay qofku dad ku wadi karee ka mid tahay ilaahayna waa rumaya wuxuu u sheegaalay muminiintana waa u rumeeyaa runtaa wuxuu u sheegaan waladiina yu'duuna rasuul allaahi lahum cadaabun aliim kuwa rasuulka ilaahay dhibaya ereyga dalabta iyo wax ka sheegiisa shaqada ka dhiganayaay cadaab kulul bay leeyihiin oo gulo qiyaa harmaka la tago adduunkana cadaab bay mudan yihiin suuratu laxzaabna mar kale waxaa laydigu yidhi ilaahay rasuulkiisa kuwa dhiba lacanahum allaahu fi dunyaa waalaakhira ilaahay baa ku lacnaday adduun iyo aakharaba waxaana layna barayaa innagana lacnad bay inaga mudan yihiin gabaldhac iyo waaberiba inaad ilaahay ugu dhowaato ka beri noqoshadooda lacnadooda habaarkooda baati alla samey adna lagaa doonayay wacadda lahum cadaaban muhiina cadaab dulleeyana ilaahay waa u diyaariyey sifada ayaa dhaqanka munaafiqiinta laynooga digaya nabiga wax laga sheego munaafiqnimaday tilmaamayso iyo diinka baxnimadeedu rag iyo dumar waa isugu mid waayeel iyo dhallinyarana waa isugu mid culumiyo caamana waa isugu mid shacab iyo madaxna waa isugu mid intaba waa isaga mid waxaa isku mida hadduu hadalku toos yahay iyo hadduu dadban yahay isku mid waay hadalka naflagaadada hadduu kaskaaga soo baxay iyo hadduu hadalkaagii ka dhalatay oodan ku talagelinna isku mid way intaasoo dhan isku mid waay saas darteed qof kasta oo nabiga wax ka sheega haddii loo awooday ifkana unuunka in la jaro mudaya inta kalena inay lacnadaan oy ka beri noqdaan buu mudanya inta waa inta uu mudanya qof walbana waajibkii mudnaa qof walbaba intuu awoodo oo fataquullaaha ma istaatactum ahbaa kaga aadan qofka insaankii dhinici uu kaga gaaloobay haddii ilaahay ka aqbalo uu ka towbadkeeni karaa dhinacii ka dhashay ee dil iyo ciddii awoodda ahaydse boqol han toobad keenay hadduu yidhahda kama dhacayo haddaa qof disho waan toobad keenay qisaas kuma dhacdo hadduu qof hore u guursaday soo zinaystana xaddii rajmigu astaqfirullah kuma dhacdo haddii xatooyo lagugu soo qabto ay kugu sugnaato maxkamadna waan toobad keenay gacan goyn kuma dhammaato toobaduna waa gaar xadduna waa gaar mas'aladani masaa'ilkaasee la ka mid tahay mas'alada xukunka uu mutay adduunyada waa xukun xad ah waan toobad keene kuma dhaco haddii xaddii laga fuliyo haddee toobadiisu khaalis ahayd ilaahayna ka aqbalo waa laga yaabaa aakhara inay anfacdo
لكن توبته أدونك حد كشرعك واجبين مرده أعرف أنا كنت أقول سلامة النبي أفلقا ديسي بعد ذات أركيه له أن كفر سن هذا القوضة وقفوا على له ما هو الله ويمجر قبطه إذن محاركتين قف على قانون كودن كالكرن أيو إسكي العالين أنه قل دمه حساب العرق توصل على حرام أيو إنشنين كقل دمي قريه يسوى الطوة وضاد الله إذا كيستا يقول يسانا وقل بلا أدو يغرى كالكوشة وأنت ويتنج يديار دو رأي كقل دمي مركب نبي الله عايا يانا وعلا وعلا يهو قراشا مالها وحاس قف مير قبل الله ما أخريه قف وحق قرانا ينا الله ما شهده انت كلا عقلك يقوان قبا مركب نبي عايا وعلا والله وحاس ما شقيس وحاس يعني ليدين شيئين بانتا قف كاني ومير قبا موع الله وحو السمييين كس إيا كتلا قلب السميي إنهم دلان قرنك أن أنشرين بحونك شرقيا وحا قفك السميينا ويلي قرآنك كسوه دقي حكمك حكم هذا الله دلين أيام معها مسألة الاجتهاد يانا معها مسألة الاجتهاد هذا أنا معها ومسألة كتابك يصنظنا الشيخين حكم كذن الحلق النبي قفولي قفك قذالك يميد السميينا إساقا خطكي حرناك وعساكسوكو دعي إساقا قالي إذي كبردين واجب كدوك مسلمين تيهي قدعان قاران دادك الصومالية وحن ربعينان إراهدو وحن رميسنا وحاواجب كوان نمان إنا يبالو قريان وحن حمانتا إنا دقيستو لقاهو مقلان عايدا النبي وارتعايل كرار رادين تا إسكا داية وحن صوتان وحيو باهانتا هاي وادا حدا سهاركا يقوليا هاس هاسيو دولة بي وحكا شاقانو تاقريش الدولة دان إسلاك وحل إرادة السميو وعلاقة ساري وادا إيار الدولة دا تاقرسانا انتا فرطة أفور ريان لغا ساري انتا النبي قال لأي نما ملايين ما فرطة ساعة دقيقة فور ريسان هبالا ساري وارطة مالو كويا لكو جربا هلو هاي مركا كوبات مركا اللبات قفك العقدون كاه أيضا النبي قد ضبط أنا صوب قالانو يوتيوب لعكة هلاله من تعيبو حسام بالعكتين أكون مقوش بيسان بسان وضع بلو قريسان أذيك إيبا حدا تسيق ليسو وهدفك أيضا لغالها النبي قبعا تسي حقيقي نيسو أو تسي عمير ايسو لعكنا ووسي شو بيساي ما أيضا النبي قد يفيدين تهلات قيب كقادتي بسا كهرتقى قيب كطه فلق بي أباهان تهي أف إي إري أم أباهانا وحاوه يري فلعان سامين كرنانا سولمات نبي قمد يا عليه السلام مرة منكم منكرا فليغيره بيدي فإن لم يستطع فبلساني فإن لم يستطع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان هكذا أضعف الإيمانك اسكحر واي بحكا سوارا يمحو ياهي لوض وي سيشير قري وي أنا إيسو دروعي وحا إنت آت قيب سعيدي بعد قيب كتا وحب عيدا مع حكم كي لفتي سينا القادات هذا السامين كرا إن آت قيب كان نقطة كهرتقية ترتر كان إنو تشيرو الله عقل بها آت قيب كان نقطة كل دم بكبت بالي ميست بجاريسا قال نمدي يدك عيينا ومسألة بارستة روبها مسألة ذني مرفوضة وأرضي يا شرفتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم أصل كذون الشيعية منافقين بكسو تشيدا عائشة النبي قال لا قدره زار يا سراشن كمية هيدنا حمر بها ميتكم ميت صومالي الله يستاغي ده سوقي وإسلام مسألة لفتة القدرية مالك المنافقين تويسوع العليان إلهي كعب صدا قيبين تكدائي كو قربسين تكدائي كهرتق هذا قيب كنغض إلهي سبحانه وتعالى حق الله نقصه إلهي سبحانه وتعالى إيمان إسلام من الله نقول نوليه إيهان الله نقول ديره
سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم لم نرشدنا وعدنا من شرور أنفسنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار. واقم الصلاة.